بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنا وهرين جمع عيادتك سوق بن قابيبة ومهد نغيا شغالنا أدوان ومهد نغيا أن أنت كذب حديثك النبي عليه الصلاة والسلام يا أنس بن مالك ورنيه أنا سوح لي قلما وحير إن النبي محمد ناخذ بدأ يبوري إلى يوح شيغي ونبي عليه الصلاة والسلام ناشاغ خطبتك استوى أخريه لبدا ويرد بورنشري لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له. حط قياس النبي محمد عليه الصلاة والسلام خطبتك استوى أخرنا يا أنت بدا أنكتجن لبدا إري قفقا أن إيمان لجهلني إنانو قفقان أمانة لجهلن إن إيمانك سوى غش وغشي هاي قفقان بلن يا عهد لجهلن دينتي سوين أيانا أي ليدته ووحشي غية قيمها أي دين تاكتاد كولاتي مؤمنك يا منافقة يا كافر كبا مثلا مسألة العهد إلى يسدح دبا وكسفي مؤمنين تمركي اللي سفينا يمحل إليه والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون هل وسفينا ينكوا أمانة دودة يا عهد قودة بإلالية عهد قودة إلالية مشركين تيام قال دي مركي إلهي شيقي وحولي إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون قلقا واحا كورس عدا واحا وشر بذنبا إلهي دي ألا أكتي كوا قالوا بيانا للرمين حاصف الله قد قد دغني أخلاق محاوة الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة كواد بلن كاللقى شيء عهدك اي مركز تبورين يبا إلهي سبحانه وتعالى منافقين تمركوا إلهي كهد لينا وحوت المامي ومنهم من عاهد الله لينا تانا من فضله منافقين وحكم دبا ليلي كوا إلهي سبحانه وتعالى بلن لقلوا لإلهي هدو حسيه لنصدقن ولنكونن من الصالحين أحبانوا بحسن وضدك الصالحين تابانوا كم من نغن فلما آتاهم من فضله بخلوا به بكي إلهي وحسيينا بخلق أو نغاغي أخيرا كوا إلهي وحكسي في فعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلف الله ما وعدوه إلهي قلبي قد النفاق بودي سببتنا وحويا بما أخلف الله ما وعدوه ريضنا في عربي العقد والعهد والميثاق والوعد وإسكو معنى دوي وإسكو معنى دوي تفرق هذا علماء السميان حتى كوا اللغويين تي وحبدا ماها وحساوسي وين ماها لكن دو دوبهان وحين لأن وحي بلن لا يراه دو أما هشيس أما كونتراك وقفك مسلم كي قال وين أوفية يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود بين إلهي كوا إيمانك لغيها ليو فلية ورمى استرى وهي عقد قشان وهي عقد قشان لما يشتري بها إلهي إليه سبحانه وتعالى يفلية وحين بضن قرآن كقصور نقطة وإلهي تلمامية فلين تعهود إن العهد كان مسؤولا وهي بلنا أدقى شيء أما عهد أدقى شينا وهلس ويديني دول بها إلهي شيئين ملعونيهين بلن كيبوريين درادود فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم هذين نسرنا هنا قرآن وقرآن أخرية
آيات كما ميثاق صاروري أما عهد صاروري أما وعد صاروري أما عقد صاروري إلهي كتاب كيس كويا الله كوا مانتا يكوا عدل قم ما يلا تلمام يا با عاوا مرد ما ينكرنو لكن محمد ربعون نصد ضوبة وتلمامه وحي وقفك مسلم كي كونتراك هشيس هو الرأي هشيس كاد إله إلا قشي لا إله إلا الله محمد رسول الله وهشيس هاد إله إلا قشي هكو حيقان هشيس يدا كالأياد خلقي قيس إلا قشي قال إيا مسلم عدو دونها النقض قفك مسلم كي وينو هشيس كفرية han noqdo kaad gabadha ku guursatay han noqdo kaad business ka ku gashay han noqdo kaad waliyul amriga la gashay ahdiye baycada mid ku doonayo han noqdo waxaad uhuud gashay oo dhan mala dadku tusaalahay aad wax ugu fahmayo geena laba mid oo tusaala ama sax tusaala tilmaamo xusuusta badan ba ka tago nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam ya quraysh sulh hudaybiyah heshiis bay wada galeen heshiiskii oo la wado وأم ولي القرن أي واحد سسوت أجنن مسلمة أو جندل نن مسلمة ودلا يوضيق النبي جهشيس كل جل يا عليه الصلاة والسلام أم مكة لغو تورشر جريجي أصاب حصل السلسلة دي كحديني يا صدى نن مسلمة وقال كصاعر راي السلسلة دي سر السلسلة دي هي وطا وتورشر كي كم مغضه ayaa is soo taagay ninkii gaalka ha wuxuu yiri waxaan heshiiska ugu la galay kaba ugu horeeya heshiiska waxa ka mid ah qodobadiisa wixii muslimi soo baxsaday quraysh ka tagay muslimiinta u tagay in loo celiyo wixii muslim ka soo ridoobay xagga soo cararay inaan la soo celin wuxuu yiri heshiiska wuxuu ugu horeeya kugu la galaa waa kan war wali lama qorin may heshiis ba geli maayo haddaan kaa la celinin waa inankii sii karina nabigu ilaa xad u gaarsiiyey kan iga qalleh ii dhaaf waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi isbir waxtasib raac hadda waa nin muslimo waayo waxaa la ilaalinaya cahdiga muslimiintu galeen isbir waxtasib baa la yidhi sabir oo iskatag waa masalada axaadiidka dheer uu ku soo arooray bukhaari ku yaala cumar iyo abubakar iyo hadalladii saxaabada ka soo baxsaday isla qisadan wax ku saabsan oo labaad aan tilmaamo wakhtigaa koobane abu jandal saxaabigii la odhan jiray haddaynu sheegnay saxaabi kala soo baxsaday oo abubasiir la yidhaahdo wuxuu ka yimi gaaladii dabeetana madiinuu yimi madiina isagoo iska fadhiyo jooga ayay gaaladii laba nin ka soo daba direen waa idhaha ninkaasaa soo baxsaday waa in la soo celiyaa ballankeennuna wuxuu ahaa maxay inaad celiso wixii xaggaaga xaggayga ka yimaado abubasiiroo jooga buu nabigu yeedho wuxuu yidhi kaale raac nimanka nebi maxamed ma diidi karo calayhi salaatu wasalaam labadii ninbu soo raaca gaaladii baa lagu celinaya waa heshiiskaas adhigayay wuu yimi dhexda markuu marayo isaga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam nimankiina u dhiib dhexda markuu marayaa nimankii layska sheeksheekaystayoo dabeetana seeftaadu qurux badana iyo waxbuu yidho bal itus oo midbuu seefti ka qaado midbuu madaxa ka gooyey kii kalena wuu cararay isagoo kii kale eriyayuu haddana madiina kusoo noqdo waxaa la yidhi abubasiir soo gal haddana oo labadii nin aad ku dartay midna dhimay midna wuu eriyaya ayo waa kan wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisiiyo waa adigu ballankii fulisay ilaahay caadigaagu waxaa inaad celiso oo i celisay nimankan deyaana iska soo farsameeyo ka yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kani waa dagaal oogee alla ayaa wax u gargaara siiyey yacni weedh weeg mascaru xarb waa dagaal ooga buu nabigu yidhi wuxuu gartay haddii haddana lasoo noqdo inuu nabigu celin doono markaasuu iska baxa meelaan dowladda islaamku gaadhin
oo xeeba buu iska degay nabi maxamed xukumin markaa dagaaladu oran mise soo celiyo markaa wuu iskaga tegay meel kale u joogaa halkaas buu ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo muslimiintii wixii soo baxsadaaba madiine ma yimaadaane halkaasay tagaan dhowr boqoloo ninu abujandalkii ka mid yahay baa ugu tegey akhiiran gaalada time waxay dhaahdeen bandigaa waa noogola in laga masaxaa heshiiskiiy nimankaa u naga qabo oo ha ku soo noqdaan madiino iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda waxaan uga dan leeyahay hadduu qofka muslimkii heshiis rabo inuu buriyo ma heshiiska adag baa jira dad muslimiina oo la dhibay oo saa loo rafaadinayo kaasuu aqbali waa maslaxad iyo waa kan iyo waxaas meesha kama socdaan heshiiskaad gasha waad gasha qiso saddexaad aan idiin tilmaamo dagaalkii beder markuu nebigu galay ee gaaladiina soo socoto waxaynu naqaanaa dagaalkaas ilaahay unbaa isku soo beegay laakiin saxaabadu kumay talagelin iyo nebigu inay dagaal galaan waxay moodayeen inay nimankii xoolahoodii qaatay safar ay leeyihiin inay iyaguna soo qabtaan unbay ku tala jireen laakiin safarkiina waa baxsaday qurayshoo kun nin oo fardahoodiiyo awrtoodaba wadataana dagaalkiiba yimaadeen waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahi badnaa rag inuu helo waa kii ilaahay baryayay lahaa ilaahayow intan haddii la halaago maanta dunida dib lagugu caabudi maayo weedhihii nebi maxamed lahaa bay ka mid tahay yacni waa meel uu saddex boqol oo nin iyo kusuur wato qolada kalena kun ayyiin ku saddex laabmaan waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaa ee lagu dagaal gelayay aanay wadanin nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodiiba ay wataan idan waa mowqif xarij ah mowqif aada u adag laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka war haynin ayaa meeshii ku soo beegmay waa xudayfa ibn alyamaan iyo aabihi xudayfi iyo aabihi bedarkamay qayb gelin sababta uga qayb geli waayeenna waa tan iyagoo soo safray bay yimaadeen gaalada qabatay waxaa la yidhi xagaa ku socotaan waxay dhaheen madiina aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi maya maxamed baa ku socotaan ciidanka halkan jooga war ciidan kuma socona anagu madiinaan ku soconaa waxay dhaheen ballan noo qaada haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biiraynin heshiiskaana la gala heshiiskii bay galeen ciidankaa ku biirimayna anagu madiina ayaanu qabanaynaa heshiiskaasaa lagu soo daayay dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan waa muslimiin gaala layshayaa waxay dhahaan ilaahay rasuulkii siiyo dee nimankii waa na qabteen heshiis baananu la galnay heshiiskiina saasuu sheegayaa maxaanu samaynaa wuxuu nebigu ku yidhi xadiiskii saxiixu muslim ku yaalay nafi lahum cahdahum ballankoodaan u oofinayaa ilaahayna wau tala saaranaya iska taga buu yidhi labadiin saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodaan ugu fulinayaa buu yidhi ma nebi maxamed baa ballanka buriya layga maqli maaye madiinadiina iska qabta baa la yidhi ilaahayna wau tala saaranaya haddii mawaaqifta sidaa u adag uu nebi maxamed ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam mawaaqifta halista ah heshiis uu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba mid uu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba mawaaqif dagaal oo adag oo rag u baahan yahay haddii uu fuliyey waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa markaa contract baa mushtare iyo haweenay la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay laa diina lah diintu waa dhaqan iyo akhlaaq dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi liman laa cahda lahu inuu nebi maxamed yidhaahdo qofka aan ballan lahayn qofka aan heshiis fulin qofka aan qofka muslimkii markaa ama mid wacdiya ha noqdo uu yaboohay oo mustaqbalka ku saabsan ama mid uu saxeexay ha noqdo ama mid uu afka ka galay ha noqdo war heshiis haddaad ballan haddaad gasho oofi ballanka oofintiisu bay culimmadu yidhaahdaan qadaaya lakhleynta ugu badan leh waa iskaga mid inaad gaal la gashay
inaad muslim la gashay iyo inaad munaafiq la gashay waa iskaga mid. Waa gaalo oo waynu iska khiyaamaynaynaa, war muslimku wax ma khiyaamayo. Qadrigana kuma dhaco, qadrigu waa ballanfurow. Taa dadka waxa la gashay inaad xagga kale ka weydaarato, bal axaadiistu waa kuwa tilmaamaya aakhiro, kaas isagoo liwaasita culammadu waxay dhahaa dabadaa loo sudhaa. Liwaagu dee waa calaamad bandiirad isagoo dabada ku situu imanaya ay ugu qoran tahay liwaaulqadr. Waa kii ballanfurowga lahaa, kii dadka khiyaameeyey. Aakhiro oo khalqigii ilaah oo dhammi taagan yihiin baad imanaysaa adigoo xagga dambe ku wata calaamad bandiiradi kaa taagan tahay, sheegaysa inaad tahay qofkii ballanka buriyey. Haddaba qur-aanka in badan baa ku aragtay alladiina yanquduuna cahda allah awfuu bicahdi illah, in badan baa ku aragtay alladiina yasiluuna maa amara allahu biha an yuusal, in badan baa ku aragtay iyadoo ilaahay tilmaamayo waid akhadnaa miithaaqakum aw miithaaqahu, in badan baa ku waxaasoo dhammi waa ballamo. ilaahay ballankaad la gashay fuli kow waxyaad rabbi ballan la gashay kad laa ilaaha ila allah tidhi waxa weeyaan ilaahu keligaa baan ku caabudaya, ballankaasaan galay maxamedu rasuulullah markaa tidhi waxa weeyaan dariiqii nabi maxamed baan kugu caabudaya, jid kala jeexan maayo, fuli ballanka. wixii aad ballan muslimka la gashay fuli, mid guur ha noqdo, mid baac mushtar ha noqdo, mid madaxnimo ha noqdo, mid ku doonaya ha noqdo, waxaad ballan gasho fuli. waana diin in maadaama waqtigu kooban yahay waxun baan rabuun in la fahmo mawduuca ah ballanku, inaanu gaal iyo muslim kala lahaynee haddaad ballan gashay inaad fuliso, iyo inuu diinta ka mid yahay, iyo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa uu weyneeyey inuu khudbad kasta u akhrinaya inta badan uu akhriyi jiray sida xadiidkaasi tilmaamayo, qur-aankana aayaadka haddaan sinaana ururiya waa bilmi'a waa ka badan yihiin. almiithaaqu waalcahdu waalwacdu iyo waalcaqdu, wixii ku saabsan ee qur-aanka ku soo aroray waa aayaad aada u tiro badan leh. waa waxaa lagu kala soocayo gaal iyo muslim iyo munaafiq. xadiidkii sheekhu akhrinay waa maqlayseen, saddex qofkii laga helay inuu munaafiq yahay, calaamaat almunaafiqiin inay tahay, ama afar qofkii laga helaa inuu yahay munaafiq khaalis ah, waxaa ka mid ahaa cahdiga in la fuliyo. haduu qofku ballanka iyo cahdiga buriyo inaanu ahayn islaamnimadii sax ahaa ee xagga nifaaq camaliga inuu sii socdo. idan nafyu liimaan meesha yaalla, culammadu waxay yidhahdaan ama nafyu diinkani waa nafyu lkamaal bay culammadu u badan yihiin ama ay ku tilmaamaan, laakiin dee hadduu noqdo inaad laa ilaaha illa allah buriso wuxuu noqonayaa nafyul iimaankii rasmiga ahaa. hadduu noqdo cahdigaad ilaaha ila lahayd inaad buriso ama nebi maxamed ala lahayd si dhaba inaad u buriso, meel khatar u gaadhaya. idan cuhuuddu meel sare oo nafyul iimaanka gaadhi kartana way yeelan kartaa, iyo diin bayn laga anfiyo meela ka hooseeyana way leedahay, laakiin naqdigu marnaba islaamnimo kuma qumana. waxaan ku soo koobayaa markaa, ilaahay intaad ka cabsato iska hubi waxa aad gelayso. wixii aad ballan gelayso ama cahdi gelayso, mid shaqo ha ahaado, mid guur ha ahaado, mid dowladnimo ha ahaado, mid madaxad la gelaysa ha ahaado, mid aad gaal la gelaysa ha ahaado, wuxuu doonaba noqdo iska hubi. haddaad se gasho oo saxeexdo, ha burinin cahdiga, ha burinin. haddaad iqaalo talabto isagu kaa qalleeyo, waa meel haddii kale mulzim baad ku tahay. beeci maxaa la tilmaamaya, waxaa la ammaanaya qofka muslimka ee dadka ka qalleeya, laakiin hadduu kontraagu dhaco waad ku jirtaa, sina ma murug kartid. marka ilaahay aan ka cabsanno, diinteenna ilaashanno. sala allahuma calaa muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.